waagalabnimaha axada taariikhduna ay ku beegantahay 14-bisha agoost sanadda 2020-ka ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Musuqmaasuq noocii ugu darnaa adduunka ayaa laga soo sheegayaa inuu ka bilowday guud ahaan dowladda Xasan Gargurte. Shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba shaki ka muujiyey xilka ergeyga abaaraha ee loo magacaabay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo ummadda Soomaaliyeed ugu eedeysan inuu muran geliyo baddooda, sidoo kalena marar badan isku dayay inuu burburiyo dowladda isagoo kicin bulsho iyo horin colaadeed buu ku caanbaxay. Iyadoo ay sidaasi tahay ayuu Xasan Gargurte u magacaabay xilka gurmadka abaaraha, maadaama uu istuusiyna halka uu dhaqaale fara badan uu ka samayn karo xilli uu dhaqaale dara baahsan la ciriciirayay, oo xilligii doorashada ayuu ku waayay lacago fara badan oo qaarkoodu dalka ka dhacay, qaarna dalal shisheeye ka soo qaatay si uu qaranka ugu burburiyo intii uu mucaaradka ahaa. Maalinkii xilka abaaraha loo magacaabay ayaa shacabku waxa ay go'aan ku gaareen inaysan lacagtooda isaga dhiibayn nin aan aamin ahayn, waxaana gebi ahaanba joogsaday gurmadkii shacabka Soomaaliyeed ay dowladda ugu dhiibi jireen walaalaha abaaruhu ay saameeyeen. Markii uu xaalka ku xumaaday Gargurte iyo Bad Iibshe, ayuu Gargurte muuqaal calaacala u soo duubay shacabka si dadka abaaruhu saameeyeen loogu gargaaro, balse muuqaalkaasi waxba ma soo kordhin oo shacabku waxay ogaayeen in Gargurte iyo Bad Iibshe ay heshiis ku ahaayeen, wixii dadka tabaaleysan loo soo aruuriyey in iyaga ay dhuntu u dhiganayaan. Xasan Gargurte intaa kuma ekaan ee waxa uu tagay xeryaha barakacyaasha magaalada Baydhabo si uu indhaha shacabka ugu soo jeediyo, kadibna lacaga xadka baxa loo soo aruuriyo, halkaasna uu Bad Iibshe ka qabsaday macaash aad u fara badan, balse sidii ay wax u qorsheeyeen uma dhicin, quus ayayna istaageen. waxaa marar badan baraha bulshada lagu arkayay Bad Iibshe arrimo dhaqaale ka hadlaya, mar isagoo leh lacagihii musharaxiinta laga qaaday akoon hal igu soo shubo, gargaarka abaaraha ayaan ku darayaa, marna isagoo leh madaxweynaha dalalka caalamka ah inoogu tugsi tago, waxaana in badan laga dareemay Bad Iibshe in baahi dhaqaale ay hayso maadaama uu lacago fara badan ku waayay doorashadii madaxweynaha. wixii intaa ka dambeeyey markii shacabka ay ka quusteen ayaa waxay u tugsi tagi jireen dalalka carabta iyo kuwa islaamka, waxaa la ogaa inay yihiin rag musuqmaasuq badan, waxaana lagu yidhi anaga wax lacaga idinma hayno, balse raashinka noocidiisa kala duwan ayaan idin heli karnaa. siday raashin isaga qaadan jireen ayaa shalay waxa uu alle bannaanka keenay ceebtooda. waxaa iskhilaafay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo bogga xafiiska ergeyga abaaraha. xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo qoray in 90 kunteenar oo mucaawinaha ay soo gaartay, halka Cabdiraxmaan Bad Iibshe uu isagana soo qoray in 40 kunteenar oo keliya ay soo gaartay. wuxuu dhexda ka bixiyey 50 kunteenar oo mucaawinaha. buuq iyo sabaxan ayaa ka dhashay baraha bulshada, shacabka ayaana bannaanka keenay in Bad Iibshe uu tuug yahay, shacab masaakiin ah wixii loogu talagalayna uu xaday. xaalka oo meel xun maraya ayaa waxaa heshiis hoose wada gaaray Xamse iyo Bad Iibshe, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dib u bedelay qoraalkiisa meeshii ahayd 90 kunteenar ayuuna ka dhigay sidii Bad Iibshe kale 40 kunteenar, waxaana halkaasi ka cad in 50 kunteenar oo mucaawinaha sidaasi lagu lunsaday. waxaa war hadda ina soo gaaray uu sheegayaa in bakaarada waaweyn ee suuqa bakaaraha intooda badan la wada faarujiyey si halkaasi loogu iibgeeyo 50 kunteenar ee mucaawinada ahaa ee shacabka tabaaleysan laga soo xaday. khilaaf xoogan ayaa ka dhex jira xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xafiiska ergeyga gaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo hadda bannaan ka timid isla markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xal waara arrintaasi laga gaaro oo sida ugu dhaqsiyaha badan ceebtaasi bannaanka usoo baxday maalinnimadii shalay ahayd la xalliyo. xalay ilaa iyo maanta kulamo xasaasi ayaa waxay ka soconayaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo lagu doonayo ceebtaasi bannaanka timid in lagu xalliyo isla markaana khilaafkan cusub ee kasoo dhex cusboonaaday ra-iisul wasaaraha dalka ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha bini'aadnimada u qaabilsan gebi ahaanba la daboolo. ergeyga gaarka ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday ra-iisul wasaaraha faragelinta uu ku hayo shaqadiisa, isla markaana uu doonayo in meesha laga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maadaama ay yihiin laba shaqsi oo isku wanaagsanayn, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay intaasi aysan dhicin isla markaana loo baahan yahay in la xoojiyo shaqada loo hayo bulshada Soomaaliyeed oo ergeyga gaarka uu si wanaagsan ula shaqeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. ila waradiyo ayaa inoo sheegay in ergeyga gaarka Cabdishakuur Warsame oo dalka dibaddiisa ku maqan si degdega loogu yeeray inuu dalka dib ugu soo laabtay si wada hadalkan loo gudagalo, maadaama qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo isaga. wararkii ugu dambeeyey ayaana haatan sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dalbaday in si wanaagsan ula shaqeeyo xukuumadda dhowaan la dhisay, isla markaana wax weliba si wada jira loo xaliyo howl weliba oo la xiriirta arrimaha gargaarka ay ka wada shaqeeyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergeygi gaarka ee madaxweyne u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. shalay ayaa ceebtii ugu weyneed waxaa wajahay xafiisyada ra-iisul wasaaraha dalka iyo kan ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, maadaama tiro aan iswaafaqsanayn lagu soo kala daabacay warbixinna ka soo kala baxay labadaasi xafiis. wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa shaaca ka qaaday in dad badan ay kasoo horjeedaan xilkan isaga loo magacaabay isla markaana ay diidan yihiin in kursigan uu ku sii fadhiyo Abu Mansuur ma uusan shaacin magacyada dadkaasi, hase yeeshee waxaa jira in dadka diidanaa
magacaabistiisa ay u badnaayeen kooxda nabad iyo nolol sidoo hadalka u dhigay iyo sidoo kale kuwa ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hoggaaminayo Cabdixiis Xasan Maxamed Laftagreen Sheikh Mukhtar Rowo ayaana bannaanka soo dhigay khilaafka ka dhex taagan isaga iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana wax aad loogu xumaaday ku tilmaamay hadalka ka soo yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyas oo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo gabi ahaanbaysan ku soo dhaweyn doonin Sheikh Mukhtar Rowo isla markaana dowlada federaalka Soomaaliya magacaabistaasi aysan kala tashan oo Mukhtar Rowo uu yahay nin dambiile ah oo deegaanada Koonfur Galbeed ka geystay gabadfalle kala duwan oo dadkii uu dhibaatada u geystay wali ay joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya taasi oo Mukhtar Rowo ku tilmaamay wax lagu xumaaday maadaama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaato badan ku haya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed oo haatan aan laga rabin deegaanada maamulkaasi uu ka arimiyo oo lafta gareen gabadfalle waaweyn oo halkaasi uu ka geysanayo kursiga markii lagu fadhiisinayana dhiig badan uu ku daatay oo dad badan ay u dhinteen in lafta gareen madaxweyne halkaasi oo ka noqdo cabsi xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada Koonfur Galbeed oo ku aadan wadaadkan ciidamada taabacsan iyo kuwa madaxweynaha maamulkaasi ka marqaatay inay isku dhacaan maadaama Mukhtar Rowo uu doonayo si awooda inuu ku gaaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan uu ka arimayo Cabdixiis Xasan Maxamed Laftagreen oo khilaaf xoogan uu kala dhaxiyo xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud dadka u dirsa arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Koonfur Galbeed xilligan aysan u baahnayn in dhiig uu ku daato isla markaana loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafyada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhaxaya Laftagreen iyo dowladda federaalka Soomaaliya taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ka faa'iideysato isla markaana wasiir ay u magacaabo Mukhtar Rowo oo deegaanada Koonfur Galbeed dowladdi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka soo xirtay isla markaana ay ku eedeysay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab oo weli mowqifkiisii uusan caddaynin guud ahaan daawadayaasha aan jecel nahayo inta ayaan ku soo afmeeraya warkaas ka daawanayseen janalka sirta media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeenna waxaa sharaf inoo ah inaad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran like garee muuqaalka hadda aad daawanayso share garee si uu meel fog u gaaro sidoo kale nagu soo biir oo beeshkiina follow dhaho janalkeenna subscribe saaro si xog walba aan soo dhigno halkan ay kuugu soo dhacdo sirta media sirta media sirta media media Media.